qof kasta oo meherad ku leh magaalada Hargeysa gaar ahaan inta suuqa dhexe maanta ololuhu ka socdo qofka meherada leh waxa laga rabaa qashinka yaala inuu isagu iska hor qaado u sameysto meel ku habboon oo qashin ku guro la sugo gaadhigu inuu yimaado ka qaado maanta waa loo sheegayaa waa la caawinayaayo waa lala gurayaa laakiin berri cidna caawin mayso cidna la guri mayso loona sheegi maayo laakiin sharciga ayaa lagu qaadayaa ganaax baa ku waajibaya hadduu qofku waxba maqli waayena sharciga ayaa wax lagaga qabanayaa magaaladani qashin qubba noqonayso magaalo nadiifay noqon doontaa laakiin dadaalku waxa weeye shacabkeeda madaxdeeda iyo muwaadiniinta dalkooda jecel ee magaaladooda jecel oo gabcaha isu qabsaday si ay magaalada nadiif uga dhigaan magaalada nadaafadeeduna wax unbaabay ku xidhan tahay baa iskaashiga ka dhex dhacaya qofka muwaadinka ee maalinta khamiista siinaya dadka suuq qashinka u guro iyo qofka meherada leh oo hortiisa hagaajiya waana siday ahaan jirtay qofku inuu meheradiisa horteeda nadiifiyo aroortii qashinka ka qaado bacda iyo caagada timaadana uu ku rido jawaan kan oo kalaa ama meeshii kale oo ugu talagalay intaas hadday dhacdo halkan aanu taagana waa istaan basas basaslayaasha oo iskaashato wanaagsan nala shaqaysa leh iyagana waxaa ku waajiba maalin oo dhan halkan iyagaa taagan dadkii qashinka guri laama iman karaan uma guri karaan waxaa laga rabaa iyaguna inay maalin kasta ololaha qayb ka aadaan gadbad yar bas waliba hal gadbada buu samaynayaa haddii bas waliba halkuu taagan yahay hoostiisa intuu ka yara dhaqaaqo bacda iyo caagadda taallo uu ku rido oo halkaa lagu ururiyo hubaal waxaa gaadhiga qashinkuna wuu imanayaa waanu qaadayaa istaanka saxadiisuna markaa way inoo wanaagsanaanaysaa oo meel wanaagsan oo intaad fursaddaada sugayso aad ku sugi karto oon ur lahayn ood fadhiisan karto ood ku sheekayn karto ayay noqonaysaa halkan istaankay waa halkii inoo noqon lahayd inaanu dhirku beerno ummaddu isugu timaado ku nasato haddii duruuftu ay istaan basas ka dhigtay waxaa la rabaa baslaha waxaa ku waajiba inuu isaguna nadaafadda intan qaato oo habeenkii markay basas ka tagaan iyagoo gadbadii urursan oo bas waliba haddii 30 bas 50 bas 100 bas istaagan yihiin dee hadday maalin bas waliba gadbad ku qaybo waa 100 gadbadoodoo qashin oo halkaa la dhigo la qaadaya wey marka dambe wax la qaadaa la waayaya war intana basaskaa ilaashanaya insha allahu tacaala meheraduhuna nin walibana meheradu le horteedu ilaashanaya annaguna waddada dhexe baanu ku dadaalaynaa maanta intaa iyo ogeysiis weeye ololahay maanta tahay laakiin berriya saac dambe maaha ogeysiis maaha wax lagu sheegana maaha waa sharcigoo lagugu dabaqo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalilan.